todoba qof ayaa ku dhintay kadib markii shil ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombasa. Soo warbixinta warkeena ugu soo dirtay wariyaheena Deeqa Sanduuba. Shilkan ayaa dhacay kadib markii isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay kuwa xamuulka qaada oo marayay inta u dhaxaysa magaalada Nairobi iyo Mombasa. Inta la xaqiijiyay waxaa shilkan ku geeriyooday 8 qof, halka dhaawacuna gaadhaya 5 qof. Dhaawaca ayaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaal Chakos. Gudoomiyaha degmada Mukuweni Maxamed Maalin ayaa xaqiijiyay in 8 qof ku geeriyoodeen goobta. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay dhankooda baaritaan ka wadaan goobta shilkani ka dhacay. Wadada isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ayaa ah mid aad u mashquul badan, oo inta badan shilalka ka dhacay waddankan Kenya ay tahay wadadaas. Bishan aynu ku guda jirno, waxaa waddanka Kenya guud ahaanba shilalka ka dhacay ku geeriyooday dad gaadhaya 150 qof. 19-ka bishan ayay ahayd markii ay xukuumadda haatan talada haysa ay sheegtay inay xadidi doonto shilalka ka dhaca waddooyinka dalka Kenya. Deeqa Sanduuba, Somali Cable TV, Nairobi.